السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانتي وعنا ونكسن داود ميل والبو أن نقدها ونسو كسو دو خيبتي سقالات الشركة دي سحر ديد خيبت السديدات وحي نوجوكتي مركي موجودة تيمنا سحر ديد با كدبا توردونتي حالكي بونو كسو جي خيبت السقالات وحي كوب لاب ميسا السقو عالو الحمان لفوررو إلهي نبريايا إنو صونا بدعليو ساحيب كيس حسي يشي نصيب درو عيا دعضا او مركي عصر نمدي دنبقا دي ايو صونا خونو اي سمالي ويلكي يرا اي سحر ديد ايا دبديد وروركي يولاعي كبتي مركاسو وحا لوحو ييلو يميل ألا ميلو ودقاقو غران وايي مركلي اه اومباي كلي اهانتي اي عدلادي كسوا بحضي سدح دي ولالا اها اي ارينتو دي لايابك لهي واي تغين مالا الان اي مهرد لان ايا سحر ديد هالكي سي noqotay halkii boo kadib isagoo cagaha jiidaya xaqii guriga u soo kacay markoo boortii hoosteeda yimaaday ku dhawaaqay cod tiiraanyo iyo niyad xumaan la googo'an yirina waa ilaahay amarkii oo Soomaali uu tagay sidii soo gali ayaan leh u tageen mana soo noqon markoo yeedhi dhameeyay iridii ayaa furantay waxaana is soo taagay habar gabow iyo taagdarri la kurboonaysa habartii baa inta iridii cuskatay ee ay hoos soo fiirisay aan fariir la qeylisay maxaa tiri Soomaalana ma tagay inta markay tiri ayaa sidii waxa soo tuuray noqotay saxar diidna oo gartay inuu saddex diinin ee walaalaha ah hooyadu tahay markaasoo intoo ka baqay inay soo dhacdo ku yiri waxba nixin hooyo oo aan ku waramay xargii soo laalaadi kadibna xargii ayuu soo laalaadisay oo uu gurigii ku fuulay markaasoo intoo habartii gacanta qabtay oo meel fariisiyay sheekadii ugu horeysay ee tii ugu dambeysan uu sheegay iyana intii ay dhageysanaysay waxay kala joojin weysataa iyo habata markii uu sheekadii dhameeyay ayay tiri allah miyaanu kuwa dhoof u baahan ba ahayn allah allah waa xoolo jacayl alla maxaan u digay oo digniintii dhaga u yeelan waayeen alla maxaan waaniyay oo ay waan toobi waayeen halkii bay calaacal iyo baroor kala joojin weysay waxayna tiri sidee idin la noqotay hooyadiin cidla kaga taga markaas ay gabtiri oo ay miir beeshay saxardiidna halkii boobiyi ku rusheeyay ilaa ay haddana soo miirsatay deetana intuu ag fariistay ayuu u sheekeeyey oo maaweeliyey iskuna dayay inuu qalbigeeda ku beero waawaan iyo saadaal ah inay nimadii soo noqon doonaan markaasay tiri ayaanke kadibna intay wax yar aamusnayd ayay tiri hooyo bal ma i raaci badda agteeda halkii ay ka amba baxeen naftu ha ku soo quusatee saxardiidna hadallaan ayuu kacay dabadeedna intuu buurtii ka daadajiyey ayuu sii tukubiyey ilaa iyo badda xiligeedii markay dhagaxii badda ag yaala gaareen ayay habartii dhagaxii ku fariisatay saxardiidna isagoo wili u sheekeynaya kana biinaya oo ruxumaan iyo murugada ag fadhiistay habartii baa dabadeed markay nafteedii yar qabowday oo ay kale nafistay ayay u bilowday sheekadii saddexdii inaan ee socdaalka lama yaqaanka ahaa tegay waxayna tiri inamadeeda aabahood ayaa badmareen ahaa wuxuuna ka shaqayn jiray dahabka muddo dabadeedna wuxuu noqday maalqabeen weyn nolosheedii markaa waxay noqotay mid barwaaqo iyo baraar ku dhisan hase yeeshee meel alla meel oo ka keeno dahabka uu ka taajiray cidna ma aqoon waxaas jiray in sanad walba habeenka xagaaga kala bara inuu isku diyaarin jiray safar halka uu yahay aan la ogeyn maqnaanshihiisuna wuxuu ahaan jiray maalin ama maalin barkiis wuxuuna soo noqon jiray isaga oo kiish weyn oo dahab ah sida dahabkaas ayuu dabadeed soo iibin jiray noogana keeni jiray wixii aan u baahnaa oo dhan inta soo hadhana gurigiisa ayuu dhigan jiray haddaba inkastoo aan si walba u baahi baxnay oo aanu baraar iyo dhereg meel sare ka gaarnay sanadna kama uusan joogin socdaalka isla mar ahaantaana ruux bini aadam ah oo xogtiisa ogaana ma jirin markay tiisa gaadhay ee geerida ku soo dhawaatay ayuu aniga sirtiisa iiga waramay waxaa markaa ii sheegay in uu meesha sanad walba u safri jiray intaas waxayna ugu dhammaaday qaybtii sagaalaad ee sheekadii saxardiid